بسم الله وكفى السلام الله عليكم إخيار ميل والبود الدنيا ذاك جوكتان بيش هبر قدر أي حالب ده مانتا يكو كلو شهي وحي اسكوشو بين قرقي أحمد عبد كاري قرقور كسو دواده ورباهنتي نيكو بها وده ساوثن ميديا كوبريشن ومر والبا أكيشان ورق حقيقوين كأه سياسة اسديدان إيكو اسعقل إسر سبين إيجيس كأفريكا مدن ياشا يمروين كقيمة إيقرادة وين لهو حالد دبدميسكا ayaa waxay isku shareertay cirka beesha habar gidir oo isku dartay inay dagaalamayso iyo bariyootan intaba ay isku dhaxwado ayaa markii ugu dambeysay waxay isku shubeen dhamaantood odayaasha wax garadka siyaasiintooda guriga madaxweynaha galmudug state ahmed abd kaari qorqor oo u dhashay beesha saleeban oo waliba markaysay faraxo reer muusa ah ahmed abd kaari qorqor وأنكي إلى هايين وأدبر دلف فرماجة وجيستيك المدوك لكن مانتي جورجي سي سكوشوبين سي وجبت بعدين ماركي سي إذا مدد الدولة الصومالية جارهان بليسكو الدوني حرونتو ذا إن أي جانتا كوردجان سلامر كان اللي حبلود مدة كوسيمان لود ديجاي أول لها حرومها الدولة ذا إسكابر ناية هذا بقى أحمد عبد كاري غورغور الدبدة كو مقنا ayaa markaysay markuu sida u soo dagay isagoo laba saacadood waxaan dhameyn jooga caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho ay markaysay u soo daateen odayaashii habar gidir iyagoo waxba aan maqnayn iyagoo bariyootan wada oo dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya hana laga toogtoogo dadka sida dhahaya waa dadkii hore balan u qaaday in ay dagaalamayaan dawladana ay xabada dabada ka gelinayaan laakiin xaqiiqada marka ay timaaday hadda bariyootan ayay ku soo urureen sidoo kale awl waxay qirsanaayeen in markaysay ay in qirsanaayeen magaalada Muqdisho in ay koyto ku yihiin sidoo kale in guriyo dawladeed ay badankood degan yihiin meeshaasna ay doonayeen in ay ka codayaan oo codad qof iyo cod dad kaar ay ku siiyaan dad Muqdisho ku dhashay in ay ka dhigtaan sidaasna maamulka gobolka Banaadir ay kula wareegan laakiin xisaabtaasi waa la la fahmay sida aad ogtihiin markaysay حقيقة دي وي قرتين إن مجالة مقدشو أي كويتا كويهين آن أي لهاين كورفول أي كويهين قوابعي إن دعبديس أي كويه مادين إنتا بدن حرومها الدولي أي دقنايين إيجا أي قرتي أو عدييي باش هبر قدر وأنو وحان كسامين آي ماهن شانتا قاردود براه بلشادة اللوغة ودجيدة حتى إن ماركيس أضياشو دو إذا عدي مادين إيليين أنوغو حول الدولة إن دقناي وأغنه لكن ماركي هوري ما بقر سنين با inta waxa sii dheer waxay markii hore dadka ku cayn jireen markaysay in dad gaar ah ay buushash degan yihiin iyaguna ay magaalada iska leeyihiin dabaqyo iyo villooyin kaliya ay ka degan yihiin laakiin hadda waxa soo baxday majority-ga dadka buushashka ugu badan degan ee xarumaha dawladda ka dhistay inay iyagu yihiin marka fan iyo booto ayay meel la fadhiyeen tiina way soo baxday waxaadan ahayn hadda sheegatid waxa tahay in baad soo baxaysaa sida xaqiiqada ah hadda marka xaqiiqadii bay taagan tahay runta ayaa la istaabsiyay yaa xamar iskale yaa koyta ah way cadahay xamar waxa iskale qofkii markaasi gurigiisi iyo buqcadiisi xalaasha ku jira waxaana koyta ku ah qofka xarumaha dawliga ah 30 sano ku ilma dhalay isbitaalada ku ilma dhalay musqulaha ku ilma dhalay ee markayse macnihii social media hadda macnihii daboolka uu ka faayday awl laakiin way qarsanaayeen kaasa koyto ku aku doona han noqdee si kastoo ahaataba iyadoo maalinta bari ah loo madlan yahay sidaad aragteen ciidamada baliska federaalka Soomaaliyeed afayeenkooda baliska kaptan Cabdifitaax Aadan Xasan ayaa isagana u qudbaday ciidamada birmadka ah sidii ay Britoole u hawlgali lahaayeen isla markaana ay dabdamiska ay u tagi lahaayeen ciidamada waxay sugayaan amar oo qura عكسيغانا سياسيينتا ساعتكا هبر قدرتا وحي كدقين قلمودوك أي كدقين سيدا وسيركا رماها الدبادة أحمد معلم فقي سيدا عبدي حسن عوالي قيب ديت سيدا الليبان شلق يسوي حلدبان سيدا ماركيس لبان عد لمان توت وحاوي وحي كدقين هلك اللو يقانو قلمودوك لبان عد وريسي وديبي وديبي ستين وحو يري دولدو حسن شيخ محمود وان اتقني ماركيس waxaan kala hadalnay dadkan hadda kor ugu dambeyntiina muddo bil buu nasiyay ramadaankii noogu daray kadibna inay baneeyaan taas aan ku balan u yiri meesha dawladda hadii loogu adeegayna waa okay
هدي ماركي سيش دنقارة شخصي وقادانا ينا ما أقولين سيدا صوركي سكو صوكوبي وحونا انتا سكودر اي ان دولد حسن شيخ محمود اي ادن مدوبي اي هقامين ايان عيدا اي كغهر تغان انان اي هيسن هدي يهن باش هابر قدير ماركي سيكستويا هاتبو ايحيو كو صوكر لا وان اسلا جوغنا بل قوريق قورقور اي اي سكود تغان وماركي سي هابر قدير وحا كسو بحانا وان اي قدونا هدي الله او دلو كرال نقضة موقال كان موقالك ايقا كور وحان ادن لان نحي فردوسة يحسلوني اي وحان ادين هتين ايا انان ارنتو اسفهمك ودما ان شاء الله marka aad iyo aad ma santihiin marka waxaan leeyahay bari la diin ama ay ilaahay yiraahdo gudigana soo saara dalalana ku dega dhamaan salaadinta nabadoonada gabdhaha qoonyahanada dhanta lagu joogo qof walba magaciisa iyo darajadiisa iyo mudnaantiisa ku salaamay salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatuh baad salaam marka hore runtii aad baan uga xumahay raiska iyo dibka meesha laga sheegay iyo sida wax u dhaceen anigu safar shaqo ayaan wadanka ku imid maantaan soo galay waan maqlay runtii tabashooyinka iyo dhilada baryahan waan maqlay waan jeclaa in la xalliyo oo ay aniga dad kale oo iga faradhowdhowan ama hawshaas ay xalliyaan waan jeclaa mukhalli alla ma qadarin waxaan rabaa waalidka iyo dhammaan dadka halkaa fadhiya iyo inta maqanba inaan diraahdo wixii aad culays dareemaysaan ama aad tabanaysaan wayna xanuujinayaan wayna dhibayaan dhulka dowladda leh shacabkuna dowladdii leh wax dhibaato idin wada ama dhib aan ognahay ama dhib in la ku sameeyana meel ku jirna ma ogin mana ogolaanayno ama waxaan hadal raali ka nahay ma arintaas tahay hore loo galay soo socotay weey kulli ma hawshiina ma guuleysan waxay soo socotaba meel guuleed ma soo gaarin sida la sheegay dad inay ku takrifalaan oo ay si gaar ah ugu takrifalaan dhulka dadkaas dan yartaa oo intaas muddadaas deganaa ay degan yihiin oo ayagu ay ka raadiyaan dano sida hadda la sheegay ama siyaasada ku raadiyeen ama dano kale ku raadiyeen mana dhacayso saxna maaha wixii waxaas ku howlana damiirkoodu waxa siiyana allah soo arusho waxaan rabaa inaan idiraahdo arrinta laga hadlayo layidhi waa berri iyo macaaway hawsha meesha ka socota ilaahay idinkii madaxda qarankana waa u gudbinaynaa la hadlaynaa taliska boliiskana waa la hadlaynaa bal berri horta hawshaas horta waa istaajinaynaa ilaahay ilaah wax badan oo halkan ku munaasib inaan idhaahdo aniga runtii iguma haboonaan reer galmudug baan oday u ahay madaxu ah meelay joogaanba dadka reer galmudug baana ka mid tihiin reer gaara madaxu ma yahay laakiin reer galmudug baa madaxu ah cabasho un iga furso weysay oo in wax kolley aan alla qadarin inaysan isoo gaarin baana igu noqotay isoo gaartay waxaan kari karo dadaal aan bixinayaa waxaan idinka rabaa dad guddiya ood ku kalsoon tihiin oo amuurihiina ka mas-uul ah inaad soo saartaan dadkaas inaan madaxda qaranka iyo taliska boliiska iyo cidday qusaysaba aan arrintooda ka wada hadalno duulaan iyo dhib iyo shidana laydinma wado inuu dhacaana sax maaha hadalkiina waa ku faraxsanahay dowladdana waa dowladdiinnii carad iyo shidana uma wadaan xumaanna ma qabtaan dhibaato haysata iyo dhib dhacay unbaad ka socotiin waxa intaas dhaafsiisanna yaan la samayn oo ama lagu hadlin ama ficil iyo qowl mid ayaan loo samayn oo xaaladdu hala dejiyo guddigana aan la soo saaro guddigaasaan wada hadlaynaa guddigaasaan is arkaynaa guddigaasaan konseenkiina iyo tabashadiina iyo dhibaatada qabtaan laga wada hadlaya meeshii xalka iyo abshirta iyo wanaagu ka dhow yahaan allah na hal heshiiyo adinkana
دجنان يحصلوني يوحنا غيرها شيء يا إنن أرنتوا إسفهم كل ما تين شاء الله مركز هذا يلا ما سنتهين مركز وحنا الله بري الذين أما يدي لا يرادة قد جانا صار دلنا كل دجا